السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذا السلام الدمان ومضى مسلمين تعه هل كان السوق ماضي رجع يدمر كوله وهم هتعلنا يا دمان Soomaaliweyn meel kasta oo ay adduunka ka joogto sida ay u yihiin qoys boqoys ila qaybsadeen tacsida sawjadeedii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye dhammaantood waxaa leeyahay waa mahadsantihiin in afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo soo kordhinaysa ma laha laakiin qalbigaada kaga mahadcelina dhammaan madaxdii qaranka dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee tusiyay inaan wiilkoodii ahaa dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan u soo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood dhammaan familkayga oo ugu horeeyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta maaragtaa halkan ka iraado ma jiro waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay in aanu wasiir ahayn in aanu maaragtaa xukuumad iyo dawlad uu sameeyay walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay iyo walaashay xildhibaan Difraax idinkana aad u mahadsantihiin jazakallahu khayran Farxiya waxay ku suntaneed marwo aad u degan aad u akhlaaq badan afkeeda iyo adankeeda laga nabad galay reerkeeda raali gelisay saygeeda raali gelisay aniga raali ka ahaa 10 sanadood muddo ku dhow baan wada nooleen waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaana aabba la ahaado waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allah aanan iloobi doonin laakiin waxaan leeyahay ilaahay jannatul firdaws ilaahay ha kugu irsaaqo hadiiba say raali isagoo ka ah xaaskiisa haday dhimato hadiiba ay jannada ku galayso naar arki ma doontid waana ku duceyn doonaa waana maaragtaa weligeena qalbiyadeena baaqi ku sii ahaan doontaa waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaaliweyn inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay inkastoo ay ahayd gabar la wada amaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen haddana waxaan ka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wuxuu qabo inuu ilaahay dartiisu cafiyo maadaama ay naga hooseyso maanta ay duco oo kaliya nooga baahan tahay haddii maalin ibn aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadib maaragtaa ay jirto waxaan ka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan iguna duceysaan waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen maama Ifraax oo halkaan imaaday waxaan leeyahay ma aqoonin aniga dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiya sadaqadaas la baxday waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxa ka mid ah xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn marka maama Ifraaxna insha Allah taala waxa ka mahalaabi doonaan Farxiya kadib ka horna ayada ku ilaalin jirtay intaas kadibna maaragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh oo Victoria ma lahan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin waa ay tusteen waxa aan agtiina ka ahay Soomaali Maxamedey abaal baa idin haya idinman iloobi doono maalmeyga xanuunka badan waa ay garab istaagteen waa ay garab gasheen waana ku qancay qadarta ilaahay keeno qof islaamaana ahay alxamdulillah shukr rabbil caalamiin wuxuu ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa waa lagu shukriyaa isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinayo xigmadda uu kala jeeday isaga og ilaahay baana weyn waa mahadsantiin dhammaantiin